maamulka wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka saaxil iyo culimada gobolkan ayaa beeniyey war hore looga faafiyey masaajidka sheekh cali xaaji ibraahim ee magaalada berbera, kaas oo la sheegay in masjidka laga wareejiyey maamulkii hore ee gacanta ku hayay. ugu horeynba waa kan isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka saaxil sheekh maxamed axmed xuseen oo ka hadlayay masjidkan ayaa caddeeyay inay maamuli doonaan guddidii hore ee gacanta ku hayay. masaajidka waa tii aynu furnay, waa tii la dhisay. ilaahi subxaana wa tacaala cid kasta oo wax ku dartay miisaanka xasanaadka u saaray in hawsha mas-uuliyaddeeda ama miisaankeeda ama muga ugu weyn waxay iska lahayd dowladda hoose iyo shirkadda loo yaqaano shifa alnahda. masaajidkii markii la dhisay waqti kastaba ha qaato marxalad saa soo maro waxaa la faafiyey war aan sax ahayn. soomaalidu waxaa la yidhi si un wuxuu sheeg sixir uu ka daran yahay. war khaldan baa loo geeyey culimmadii masaajidkan waxa weeye markiisi hore aasaasay sheekha culimmadii ama xadradiisa joogtay. waxaa la yidhi masaajidkii waa la afduubay, waa la dhacay oo koox baa qabsatay oo qoladii awqaafta cunaaskii u duubtay oo qoladii hore joogtayna waxa weeye daaqadaa laga saaray. cid allaale iyo cid afduubtay iyo koox qabsatay ma jirtee. masaajidku waa sidiisii, mas-uuliyaddiisa guudna wasaaradda diinta awqaafta gacanta ku haysta. guddidii odayaasha ahay aynu u xil saarina waa kuwan. culimmadani markii ay noo yimaadeen horta wasaaradday tageen, wasaaraddii bay tageen oo waxay masaajidkii halkaasaa la dhacay. oo markii wasaaraddiina la soo hadashay waxaan waxba ma khaldana. culimmadu sibay noogu yimaadeen ilaa shalay ilaa maanta waan is wareysananay. war waxay dhahaan war khaldan baana soo gaadhay. ballanqaadina way noo sidaan inay masaajidkan wax badan horena way ku dareen, inay iminkana ku daraan oo weliba ACgaasi kow ka yahay ay labada bilooda taanu ku jirnay ota ku xigta horta lacagta bixiyaan iminka. xubno ka tirsan qoyska reer sheekh cali ibraahim ee masjidkan aasaasay iyo culimmada gobolka saaxil ayaa iyaguna ka sheekeeyay masaajidkan iyo taariikhdiisa. intaa kadib sidaa uu isduu sheegay waxaanu u nimi ilaahay baa yidhi maaragtay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu, haddii war xun laydiin keeno hubsada ilaahay baa yidhi. marka laba arrimood baa u waaweynaa. masaajidkii markii aanu ka dhagaysanay internetka in maaragtay laloo sheego la yidhi qolo cusub oo maaragtay kooxa oo masaajidadana iminka waa iska arrin caamo cid waliba ay ka warhayso inay mixnadi ka dhacdo marka la dhammaystiro, iyo magacii sheekhii aasaasay oo isna la bedelay oo sheekh cali xaaji ibraahim baa aasaasay oo aabihii sheekha masaajidka markii hore ayaa bilaabay sheekh macalin axmedna isagaa u dhiibay. kadibna markaa weligiina xadradu sidaa iminka aanu u nimi aanu la soconay. markaa labada arrimood markii aanu nimi annagoo ku socono sidaa shareecadu qabto in marka wax lagu keeno wax la hubsado waanu nimi. waxaan u nimi cabdiraxmaan maadikii ahaa iminkana maadikii ah iyo odayaasha xaafadda oonu shalay subax la tukanay. sidii baanu u wareysanay, sidii bay noogu sheegeen masaajidku inuu sidii yahay. alxamdulilah ba ilaahay naasaa waa nagu mahadnaqaynaa. isuduwaha iyo guddigii baanu haddana shalay duhurkii la kulannay. annaguna waxaa noogu nimid dee warkii hore ahayd maxaya ahayd masaajidkii waxba kasii ah u qala qabsatay in meesha aanu ka saarnay maanu hadalkan u soo jeedinay. iyagana waa nagu mahadnaqaynaa sidii anugu nooga wada shaqayn jirnayna waa nooga wada shaqaynaynaa. waxaanu haddii alla yidhahda ka bilaabaynaa qabowgaaya yaa ilaahay nagama gooye inaan joogtayno oo lacagtiisa haddii alla aanu meel saarno iminkana wax sii bixinno wixii kalena aanu meel saarno magana si joogta ah haddii alla yidhahdo oo laga tashado loogu hagaago. dee mashaadkeena dee intii xaafadda joogtay kuraadiisanaysa dee idinkaa ilaashan doona wixii kale ee qabyo ay naga ahna oo waynu dhammaystiri doono. waxaan u mahad celinaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka ah rabbi subxaanahu watacaala dee culimmadii iga horreysana way hadashay. dee waa sidaas iyo diinteenaynu wada ilaashanno iyo guriga ilaahay inu dhowrno oo la wada dhowro. dee wixii karaanka iyagaana sidaa ay sheegeen yacni culimmadii iga horreysay dee waxba laydinkaa hagaran maayo. inta xagaa lagu jirana waa la bixinayaa rabbi subxaanahu watacaala ee qabowgiina. waxaan u mahad celinayaa maayarka hawsha ballaaran uu ka geystay masaajidka iyo in allaale intii ka qayb qaadatay. dhinac walba waa laga taagan yahay. halka inoogu daran ee aynu tabaynayna waynu dareemi karaynaa eesiyadaasay ahaayeen tacmiirta magaalada iyo masaajidada waxaa ka qayb qaatay waa eesiyada. kar inugu taagnaabay culimmadaasi naga futiyeen aynu u ducayno sheekh cali ibraahimna aynu ducayno culimmadeennii horena aynu ducayno. mahad faaraha telefishinka caalamiga ee kalsan tv magaalada berbera. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,
استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيار لعق دريسو آن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديد.